السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxa ini sharxaya shuruudaha ka jira iskoolka adiga cunigaaga u dhigto ee Richard Cobden. ilmaha dhigta nursery iyo reception waxaa loo dhigaa xiisadaha ay soo dejiyaan dowladda. soo xiisadaha loo dhigo ilmaha nursery iyo primary ku jiro waxaa soo bandhiga iyo waxaa soo gudbiyo waxaa waaye dowladda. ilmaha key stage 1 iyo key stage 3 ku jiraan waxay dhigtaan wax la dhaho national curriculum, waxaana waaye manhajka qaranka. waxaa xiisadaha loo dhigo cunug kasta oo da'daas jiro oo meel kasta ay waddanka ka joogaan. xiisadaha iyo maadooyinka ugu muhiimsan waxaa waaye xisaabta iyo sayniska iyo ingiriishka. saddexdaasana lagu imtixaamaa markay primary school ku jiraan. badanaas iskuulasha qaar sayniska kuma xisaabaan, laakiin aada waxaa xoog loo saaraa xisaabta iyo sayniska. cunug kasta waxbarashadiisa waxaa loo qiimeeyaa si joogta ah sanad kasta, sanadka intay socoto si joogta loo qiimeeyaa, laakiin sanadka dhammaadkiisa waxaa laga qaadaa imtixaan. imtixaankaas waxay caddeyneysaa inuu cunuga gaaray taargadiisii, inuu gaaray iyo inuu gaaray meeshii laga rabay. waalid kasta ama qof kasta oo mas-uul ka ah cunuga waxaa laga rabaa inay tagaan oo aadaan parents evening. parents evening dhowr mara la qabtaa sanadkii, waxaana iskugu imaanaya waa adiga iyo cunugaaga macalinkiisa. waxaan lagu sheegayaa oo lagu ogeysiinayaa cunugaaga meeshuu joogo iyo hadday wax isbeddel ka jiraan waxbarashadooda iyo dhaqankooda iskoolka. cunuga xataa hadduu la yimaado horumar ama isbeddel markii loo fiiriyo sanadka bilowgiisi, waxaa laga yaabaa inuusan weli gaarin meeshii laga rabay da'diisa ama kooxda sanadkiisa meeshay gaareen, ilmaha sanadkiisa ka jireen inuusan cunugaas weli gaarina laga yaabaa, laakiin uu horumar sameeyey. waxaa aada muhiim ah horumar kasta si kasta ha u weynaato, si kasta ha u yaraato, in lagu farxo, in loo muujiyo cunuga in lagu faraxsan yahay horumarkooda oo niyadda loo dhiso. markii lagu siiyo cunugaaga reportkiisa ama warbixintiisa lagu soo gudbiyo, waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid afar kalar: guduudka ama casaanka, jaale iyo cagaar khafiif ah iyo cagaar tikh ah. waxaa hadda inii sharxayaa waxa midab kasta laga wado oo uu ku saabsan yahay cunugaaga. cunugaaga reportkiisa hadday kalaro guduud ku jiraan, waxaa laga yaabaa cunugaaga aada buu uga hooseeyaa meeshii laga rabay. haddii jaale uu yahayna, waxaa laga yaabaa xoogaa yar inuu ka hooseeyo. waxaa keeni karo cunugaaga inuu jaalo ama guduud keeno waxaa waaye in uusan wax fahankiisa uusan si fiican u muujinin ama inuusan si fiican u fahmin waxa loo dhigaayo. waxaa kaloo laga yaabaa inuusan muujin karin markii la imtixaamo inuu fahmay wixii loo dhigaayay. cagaarka khafiifka ah waxaa laga wadaa cunugaaga wuu joogaa meeshii laga rabay, taargadiisa wuu gaaray meeshii laga rabay, iyo horumarkii laga gaaro buu sameynayaa. cagaarka tikha ah waxaa laga wadaa cunugaaga wuu ka sareeyaa meeshii laga rabay oo wax fahankiisa aada buu u fiican yahay. waxaa laga yaabaa sanadka bilowgiisa markii cunuga la fiiriyo meeshuu joogo inuu aada uga hooseeyo ama inuu waxyar uga hooseeyo markii loo fiiriyo sanadka ilmaha kale, sanadkiisa ilmaha ku jiro, laakiin uu horumar sameeyo intii sanadka uu socdo. iskoolka waxay qiimeeyaan waxaa waaye progresskaas, waa horumarka uu sameynaa cunuga intii sanadka uu socdo. soo waxaa laga yaabaa markuu sanadka uu dhammaado in weli uu xoogaa taargadiisa ka hooseeyo ama uu meeshii laga rabay uu ka hooseeyo, laakiin uu sameeyo xoogaa progresskii oo laga rabay, horumarkii oo laga rabay. iskuulka waxay xoog u gelinayaan siday ugu caawin lahaayeen inay cunug kasta ay caawiyaan, siday ula soo qabsadaan kooxda sanadkooda iyo meeshii laga rabay. siday u shaqeyso hawshan ay iskoolka qabanayaan waxaa aada aada u muhiim ah waalidka ama qofka mas-uulka cunuga ka ah inay raacaan talada la siiyo siday ilmaha guriga ugu caawin lahaayeen. waxaa kaloo aada u muhiim ah in ardayga uu maalin walba iskoolka u yimaado, uu dhaqan wanaagsan la yimaado iyo adab fiican, uu diyaar u yahay inuu wax barto. ilmaha giyaarwaanka ku jiro waxaa lagu imtixaamaa
sida wax u akhrin karaan iyo sida wax u dhawaaqi karaan. Markii la gaaro bisha lixaad ee June, macalinkoodu wuxuu fiirinayaa inta eray ay akhrin karaan. Cunuga yaaban ku jira waxaa meeshii laga rabay oo wax fahankiisa uu aad buu u fiican yahay. Waxaa laga yaabaa sanadka bilowgiisa markii cunuga la fiiriyo meeshuu joogo inuu aada uga hooseeyo ama inuu waxyar uga hooseeyo markii loo fiiriyo sanadka ilmaha kale, sanadkiisa ilmaha ku jiro, laakiin uu horumar sameeyo intii sanadka uu socdo. Iskoolka waxay qiimeeyaan waxaawaaye progress kaas, waa horumarka uu sameynayo cunuga intii sanadka uu socdo. So waxaa laga yaabaa markuu sanadka uu dhammaado in weli uu xoogaa taargadiisa ka hooseeyo ama uu meeshii laga rabay uu ka hooseeyo, laakiin uu sameeyo xoogaa progresskii oo laga rabay, horumarkii oo laga rabay. Iskuulka waxay xoog u gelinayaan siday ugu caawin lahaayeen inay cunug kasta ay caawiyaan siday uga soo qabsalo ula soo qabsadaan kooxda sanadkooda iyo meeshii laga rabay. Siday u shaqeyso hawshan ay iskoolka qabanayaan waxaa aada muhiim ah waalidka ama qofka mas-uulka cunuga ka ah inay raacaan talada la siiyo siday ilmaha guriga ugu caawin lahaayeen. Waxaa kaloo aada muhiim ah in ardayga uu maalin walba iskoolka u yimaado, uu dhaqan wanaagsan la yimaado iyo adab fiican, uu diyaar u yahay inuu wax barto. Ilmaha giyarwaanka ku jiro waxaa lagu imtixaamaa siday wax u akhrin karaan iyo siday wax u dhawaaqi karaan. Markii la gaaro bisha lixaad ee June, macalinkoodu wuxuu fiirinayaa inta eray ay akhrin karaan. Cunuga yaaban ku jiro waxaa laga rabaa 40 eray inay akhrin karaan. Waxaa kaloo laga rabaa in xaraf kasta oo alphabetka ku jiro inay akhrin karaan ay dhawaaqaysana ay yaqaaniin oo ay isku xidxiri karaan dhawaaqa xarfaha. Waxaa lagu sheegayaa cunugaada inta wax uu akhrin karo iyo sidii waxay caawimaad u baahnaa cunugaaga iyo sida ugu caawin lahayd. Haduu imtixaanka si fiican u sameyn waayo, waxaa laga yaabaa inuu mar labaad imtixaankaas ku noqdo sanadkan dambe ee markay yartuga ay ku jiraan oo lagu celiyo imtixaanka. Waxbarashada xarfaha dhawaaqooda aada bay muhiim u tahay, maadaama oo hadday xarfaha aysan akhrin karin ama xarfaha dhawaaqooda aysan yaqaanin waxaa ku adkaanaya sida wax u akhrin lahaayeen iyo sida wax u qori lahaayeen. Marka aada muhiim u tahay in ardayda oo geewan ku jiraan ay yaqaaniin xaraf kasta dhawaaqaysa siday u bartaan sida wax loo akhrin lahaa iyo sida wax loo qori lahaa. Ilmaha yartuu ku jira waxaa imtixaan lagu qaadaa xisaabta, wax akhrinta iyo inay wax qori karaan. Qorinta iyo akhrinta waxaa imtixaanka lagu qaadaa naxwaha, hingaada iyo xarakeynta ee luuqadda af ingiriiska. Imtixaankooda waxaa laga qaadayaa bisha shanaad ee May, waxaana ka qaado oo imtixaanka oo ka saxaayo waa macalinkooda oo iskoolka ugu dhigo. Ilmaha yasigusku jiraan ayagana imtixaankooda waxay galayaan bisha shanaad ee May, laakiin imtixaankooda macalinkooda kama qaadayo. Waa imtixaan oo maxay ahayd oo dowladda soo dejiso. Imtixaanka waxaa loo diraa oo saxo dad iskoolka ka baxsan. Bisha toddobaad markii la gaaro, ardayda natiijooyinkooda iskoolka loo soo diraa, markaas idinka report ahaan iyo maxay ahayd warbixin ahaan lagu soo gudbinayaa bisha toddobaad markii iskoolka uu dhammaanayo. Waxaa aada iyo aada muhiim u ah cunugaada inuu horumar gaaro, waxaana aada muhiim ugu ah inuu horumarkaas uu gaaro in iskoolka dhexdiisa ay si fiican ugu dhaqmaan oo ay si fiican wax u bartaan. Iskoolka way ogyihiin khaladaad way dhacaan, bini aadan baa la yahay, laakiin iskoolka macalimiinta jooga iyo dadka waaweyn oo iskoolka shaqeeya waxay cunugaaga ku caawinayaan si ay u fahmi lahaayeen khaladka ay galeen iyo sababtay khaladka u galeen iyo wixii dhacay sidaysan mar labaad ugu noqon. Waxaa dhici karta in macalin ama qof iskoolka mas-uulka ah ay rabaan inay kula soo hadlaan oo ay kala xiriiraan oo ay kula hadlaan oo ay kala hadlaan cunuga dhaqankiisa ama khaladaad uu sameeyey. Siiba hadduu cunugaagu uu rabshadiisa uu u keenayo
rabsho oo waxbarashadiisa joojinayo ama waxbarashada ilmaha kale dhib u geysanayo ama hadduu xanuun ay u geystaan cunug kale. Waxaana aada u muhiim ah in cunugu uu fahamsan yahay in iskoolkaba iyo waalidkooda iyo ama qofka mas-uulka ka ah ay isla wada shaqeynayaan oo isla wada shaqeyn xoogan ay ka jirto siday cunugga uu u gaari lahaa horumarkiisii oo u noqon lahaa qof oo maxaa aheeto meel fiican gaaro insha allah.